cutub ciidan oo ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed qaybta koonfur galbeed Soomaaliya ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas oo in muddo ah uu tababar ugu socday. Xubno uu hoggaaminayay taliyaha howlgelinta ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa tababarkan loo soo xiray cutubkani, ciidan oo ka mid ah kuwa maamulka koonfur galbeed Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xabsiga dhexe ee gobolka Bay ayaa ugu horreyntii ciidamada tababarka loo soo xiray kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda la tababaray ee ah ilaalinta shacabka iyo hantidooda. Ciidankii birmidka qaranka ahay ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ahay iyo yoyoontii muddo tababaran ku socday tababarkiina geeka la yiraahdo waan ha ka qayb gali taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Marka maysin lana qalbu furun niyad furun aan ka dhowaada ciidankana maykii la dardaarmaan walaal la baray in waddanku walaal ku qoobadan. Waddanka amnishii ka sugan hoolinin gaar ahayd in meeliya taal ciidanka asluubta ahaan iyo dhaqaalada habsiyada iyo maxabiista tagna qarankana inay qayb liba ka qaataan yalasiin kafade. Marka insha Allah waan diyaar aan idna. Axmed Cali Axmed, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee koonfur galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidamada asluubta looga baahan yahay inay toosiyaan nidaamka ay kula dhaqmayaan bulshada. Waxa uuna sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay qaataan awaamiirta saraakiisha, kana qayb qaataan sugidda amniga maxaabiista ku jirta xabsiga gobolka Bay. Mayle rey magaalana kaab ciidamada maka ka bedelin ciidanka asluubta lanaad lanki wala hadlayaas waalidiinnaga lanki dadhadil lanki oo nooc kale ah in toosiyaan lanay ka galay tala galay magaagan horta inna kaanu waajib way ciidankii asluubta hoblkeer wali hadlaa usun maalinki wadanka uu leh laf dhabartii dawladda uu leh in nidaamkaas la toosi awaamirtii iyo libi tali habsi italikiigeenka italikiyaan jiseed iyo kulisho wali al wali al mar walba nida oo tali halin weeri Suleyman Kaali hooliyanta ay wala kala usun lugur qalad iyo leed unu shoog awaamirtaas unu biyaan tali habsi la hadalaan italikiigeenka hoolisadii asluubta tali in dareerto ahaan aan la kooleey markii gaad meel hubaal iyo hukuma ma doolo ka qayb qaateen haduudadii oo ka qayb qaateen amniga suugdan ma han nagteen had habsi u soo baxteen la seen ku furi in ka shaq inta ka shaqeeytan habsigan ma bisal han wari jidoon ma hada doon oo kolontid ibiyo lay dhimo ma habsigaas ay bal ka jareen talan wari jay in ilaalidan hunganka birmidka ciidanka asluubta Soomaaliyeed tali aadin ha dhawaaw deegaanada maamulada dalka gaar ahaan maamulka koonfur galbeed Soomaaliya magaaladiisa Baydhabo ayaa qayb ka ah magaalooyinka tababarka lagu siinayo ciidamada asluubta Soomaaliyeed si ay qayb ugu noqdaan sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee ka imaanaya wadamada kale. Zikriye Cusmaan Cabdi, Warbaahinta City.